assalaamu calaykum barnaamijkan maanta waxaan ku soo qaadan doonaa sida loo aqriyo qofka ficiladiisa sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa sagaal nuuc oo ka mid a sida qofka ficiladiisa loo aqriyo si cilmi nafsi ah ama saykoloji ahaan marka ugu horraysa aan qofka la kulmayno waxa ugu badan ee gadaal inaga riixaya waa sidii aan ku heli lahayn xogta qofkaasi wayna adag tahay inaan ogaano durbaba qofkaasi nuuc uu yahay waana sababtaasi waxaan qofkaasi marka koowaad baan u soo dhowaynayno ama aan ula sheekaysanayno sida ay sheegayaan khubarada ku takhasusay cilmi nafsiga boqolkiiba konton iyo shan dareennada aan qabno waxaa marka koowaadba laga dareemaa jirkeenna ama waxa loo yaqaano body language-ka halka boqolkiiba soddon iyo shan laga garto qofka codadkiisa ama dhawaqiisa oo loo yaqaano toniska halka boqolkiiba toddoba oo keliya laga garto qofka dareenkiisa waxa afkiisa ka soo baxa oo ah hadalkiisa taas macnaheedu waxay tahay qofka markaad kulantaan markii iskukiin horaysaba waxaad u baahnaan doontaa inaad diiradda saarto saddex cunsur oo ay sii dheer tahay muuqaalka qofka aad kulmaysaan wax uu ka tarjumayo sidaas darteed markaad doonayso inaad ogaato shakhsiyadda qofka markaasi aad kulanteen ama aad kulmaysaan waa inaad feejignaan ama taxadir badan siisaa nidaamka aan kuu sharixi doono insha allah nambarka koowaad waa waxa loo yaqaano eye contactiga oo ah inaad isha ku hayso qofka mararka qaar dadka khubarada ah waxay ku tilmaamaan eye contactiga inay tahay daaqadda laga gala ama lagu hanto qofka ruuxdiisa oo aan ula jeedo in qofka dareenkiisa lagu soo jiito waxayna taasi macnaheedu tahay eye contactigu waa furaha aad ku soo jiidan karto qofka dareenkiisa iyo danaynta waxa uu soo jiidinayo tusaale khubaradu waxay sheegaan haddii qofka indhihiisa uusan kaa leexi karin waxay taasu macnaheedu noqon kartaa in qofkaasi dareen jaceyl uu ku jiro hayaay istaqfirullah ilaan doobo badan ayaa jannaalka ku xiran akhyaaray islaam waa yeel ah oo isha kuga haysa haddaad aragtaan hamuudina inay idin caashaqday ikaalmay ayay noqon kartaa ama dareen il naxariis ugu eeg ayay noqon kartaa xasan ayaa isiray oo sidaasi ugu yidhi hadhow taha oran dhanka kale marka aad fiiriso haddii qofkaasi indhihiisa ay hoos dayayaan ama ay eegayaan ama uusan madaxa kor u soo qaadi karin waxay khubarada ku sheegaan in qofkaasi cabsi ay ku jirto ama qofkaasi uu wax qarinayo waana waxay dhahaan haddii qofkaasi indhihiisa ay kugu soo dheegagaan ama aysan kaa libirsanayn waxay u badan tahay in qofkaasi ay wax ka qaldan yihiin ama uu wax damacsan yahay ama uu been kuu sheegayo adiga nambarka labaad waa suuniyaha ama eyebrowska waxa loo yaqaan haddii aad doonayso inaad ogaato qofka sida uu isugu kalsoon yahay si fiican u fiiri qofka suniyihiisa suniyuhu waxay bixiyaan saddex dareen oo kala duwan markay kor u taagmaan kuwaasi oo kale ah farxad cabsi iyo walwal isku day inaad kor u qaaddo suniyahaaga marka aad asxaabtaada caadiga ah la sheekaysanayso way adag tahay soo maahan sax marka uu qofka kula hadlayo oo suniyihiisa uu kor u qaado ogow qofkaasi mawduucaad ka wada hadlaysaan ayaa ku noqday wax uu la yaabo ama cabsi geliya ama walwal ku abuuray waana astaan muujinaysa in qofkaasi uusan dareenkiisa u wanaagsanayn ama farxad ama dareen cabsi ah ay gashay nambarka saddexaad waa dhoola caddaynta run ahaantii marka ay timaado dhoola caddayntu afkaagu waa mid been sheegi kara laakiin indhahu waa kuwa xaqiiqda sheega oo xaqiiqda ka tarjuma ogow dhoola caddaynta dhabta ah waxay xirtaa indhaha oo waxaa soo kuduta ama isku yimaada maqaarka qofka dadku mararka qaar waxay dhoola caddeeyaan iyaga oo qarinaya waxa dareenkooda dhabta uu yahay haddaba marka aad doonayso in qofka dhoola caddaynaya ay dhab ka tahay farxaddaasi fiiri qofka indhihiisa sida ay u soo kuduteen haddii aadan astaamahaasi aadan arkin awowe ama ayeeyo meesha waxbaa ku duugan ka tag meesha nambarka afraad waa jaleecista geesaha ama waxa loo yaqaano side glance dadku waxay jecel yihiin inay kulmaan inta badan si ay u sheekaystaan haddii aad aragto qofka isha kugu haya waxaad ogaataa qofkaasi inuu xiiseynayo hadalkaaga iyo la joogistaadaba laakiin haddii aad aragto qofka aad la hadlayso oo ishiisa ama wejigiisa ay dhan kale u sii jeedo ogow qofkaasi waa qof doonaya inuu ka cararo meesha oo la sheekaysigaaga xiise badan kuma hayo laakiin cuqdada ha u qaadin dadka qaar bukaan socod weeyo oo dhibaato kale ayay ka fikirayaan yaahe ha u qaban haddii ay kaasii cararaan qodobka shanaad madax ruxista joogtada ah madax ruxistu waa astaan muujinaysa in qofkaasi uu kugu waafaqsan yahay ama uu kugu raacsan yahay waxa aad sheegayso laakiin madax ruxista kabadbadiska ah waa astaan ama xaalad muujinaysa in qofkaasi si uun foojignaan ugu jirto
marka aad qofkaas wax u sheegayso oo madaxa si xad dhaaf ah u ruxayo, taas macnaheedu waxay tahay inuu ka walwalsan yahay wax iyagaasi aad moodayso inay yihiin ama aad ka shakisan tahay awooddooda iyo waxqabadkooda. Qodobka lixaad, garka iyo daamanka oo la qabsado. Marka uu qofka isku dayo inuu gaaro go'aan, wuxuu qofkaasi gacantiisa la aadaa garkiisa iyo daamankiisa, isaga oo mar kor eegaya, marna geesaha fiirinaya. Astaantaasi waxay muujinaysaa in qofkaasi si qoto dheer la uu fikirayo. Sidaasi oo kale, garka iyo daamanka oo si adag loo qabsado waa astaan muujinaysa in qofkaasi si uun u walaacsan yahay oo uu ka fikirayo sida uu wax u xalin lahaa. Qodobka toddobaad, gacmaha oo la isku qabto. Waxaa la rumaysan yahay in gacmaha yihiin halka keliya ee dareenka maskaxda soo tabiya, middaasi oo muujinaysa dareen ah in maskaxda qofkaasi aad u fikirayso. Marka uu qofka gacmihiisa isku geeyo, waxay ka tarjumaysaa in qofkaasi uu dareemayo wax aad u weyn oo farxad ama dhibaato noqon karta. Waxayna inta badan dadka sameeyaan arrinkaasi marka ay mustaqbalka rajaynayaan wax wanaagsan ama ay ka fikirayaan mustaqbalka dhow ama kan fogba waxa dhici kara. Qodobka sideedaad, gacan isku qaadista ama waxa Ingiliishka lagu yiraahdo handshaking. Qofka waxa wax ugu sheegi kartaa nidaamka gacan luxidda ama is-salaamidda. Tusaale, haddii qofka aad is-salaamaysaan uu gacantiisa si jilicsan kugu soo taago, waxay muujinaysaa qofkaasi inuu yahay qof ku adeecsan ama ku faraxsan la kulankaaga. Laakiin qofka marka gacantiisa uu kugu qabto si adag oo gacantaada uu isku jujubo, taasi waxaa lagu macneeyaa awood sheegasho oo qofkaasi fariin kuugu soo gudbinayo, middaasi oo ah in xayndaabka qofkaasi aad ku jirto haddii ay ahaan lahayd ganacsi ama maamul dowladeedba. Sidaasi oo kale waxaa lagu macneeyaa qofkaasi marka uu xoog u qabto gacantaada inay ka macno tahay in qofkaasi xiriirkiina uu aad u soo dhoweynayo ama xiriirkiina intaasi uu ka qoto dheeraado, gaar ahaan xilliga ganacsiga iyo siyaasadaba. Laakiin haddii salaanta gacan isku qaadista ay ahayd mid waqtigeeda uu gaabnaa, waxaa lagu tarjumaa in labadaasi qof uu ka dhexeeyo dagaal dadban, waxaana dhici karta in qofkaasi uusan doonayn in xiriir qoto dheera uu kula yeesho oo markiiba gacanta uu kala soo boodo, ama waxaa dhici karta in waqtiga uu ku yar yahay qofkaasi. Qodobka sagaalaad, u janjeerista ama u jaleecashada. Haddii qofka aad la sheekaysanayso aad kugu soo jaleeco dhankaaga, waxay ku tusinaysaa astaan muujinaysa in qofkaasi uu xiiseynayo wax walba aad u sheegayso. Waxaa sidaasi oo kale ogaataa u janjeerista qofka dhankiisa inay noqonayso ixtiraam ah qofkaasi aad u hayso. Marka uu qofka aad kugu soo dhowaado ama uu soo janjeersado dhankaaga, ogow qofkaasi waa qof doonaya ama danaynaya in hadalkiina uu noqdo mid idinka idin gaara. Haddaba, inaad akhriso qofka nuucu uu yahay ma ahan wax sahlan, waa xirfad aan sahlanayn oo cajiib ah. Dabcan, dadku isku mid ma ahan oo waa la kala duwan yahay. Dadka qaar hadalladooda ayaa marka koowaad ku garan kartaa, halka dadka qaarna ficiladooda iyo hadalladooda ay isbedbedelaan oo ay u baahan tahay in waqti badan la siiyo si loo fahmo iyagaasi. Waxaan rajaynayaa sagaalka qodob ee hadda aan kula wadaagay inaad wax uun ka baran doonto insha Allah. Haddaba, haddii aad kulantaan qof markii isku kiin horeeyey, maxaad diiradda saari lahayd qofkaasi aad ka ogaan lahayd? Jawaabta su'aashaasi waxaa inagula wadaagi kartaa halka hoose ee fariin reebka ama commentiga insha Allah.